gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa shir gudoomiye kulan ay muqdisho ku yeesheen guddiga joogtada ah ee golaha shacabka iyo guddiga dhab heshiisiinta dowladda dhexe ee soomaaliya iyo somaliland. ibraahim guule isxaaq ayaa ka warramaya. gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee vila hargeysa. kulanka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddiga dhab heshiisiinta ee dowladda federaalk iyo somaliland, waxaana guddigan ay guddoonka iyo guddiga joogtada ee golaha shacabka ay warbixin kooban ay ka siiyeen tan iyo intii la magacaabay howlihii u qabsoomay iyo hadda waxyaabaha u qorsheysan iyo siday u wajahayaan wadahadalka ama dhab heshiisiinta dowladda federaalk iyo somaliland. xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa waxa ay dhowr su-aalood howlaha guddiga ku saabsan ay weydiiyeen howlaha guddiga oo ay ka mid tahay muddo xileedka guddiga iyo caqabadaha haysta. xubnaha guddiga dhab heshiisiinta dowladda federaalk iyo somaliland ayaa sheegay in golaha shacabka iyo baarlamaanka oo dhan ay uga baahan yihiin taageero joogta in lagu garabsiiyo howlaha ay hayaan. gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in guddigan uu aada u soo dhoweynayo islamarkaana hadda la helay wadada saxda ah ee lagu gaari karo dhab heshiisiin dhex marta dowladda federaalk iyo somaliland, islamarkaana uu sheegay in dadka soomaaliyeed aanu marnaba kala maarmin. ibraahim guule isxaaq, raadiyo telefishinka qaranka soomaaliyeed, muqdisho. madaxweynaha dowlad goboleedka hiir shabeelle ayaa tababar u furay 200 oo askari oo ka tirsan buliiska dowlad goboleedka hiir shabeelle, kuwaasoo noqonaya dufcadii saddexaad ee buliiska dowlad goboleedkaasi, sida uu kusoo waramay abukar maxamed bacadle. madaxweynaha dowlad goboleedka hiir shabeelle mudane maxamed cabdi waare ayaa maanta tababar uga furay ciidamo booliisa tiradoodu gaarayso 200 oo laga soo kala ururiyey deegaanada dowlad goboleedka hiir shabeelle oo isku jira rag iyo dumar. ciidamadani ayaa noqonaya dufcadii saddexaad oo ciidamo booliisa yeeshaan maamulka dowlad goboleedka hiir shabeelle. munaasabada tababarka loogu furaya ciidamadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka hiir shabeelle iyo sidoo kale maamulka gobolka shabeellaha dhexe iyo mas-uuliyiin ka socota amisom. waxaa ugu horreyntii munaasabada ka hadlay guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed mayre makaraan iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka hiir shabeelle maxamed cabdiraxmaan khayre, waxayna bogaadiyeen ciidamadani tababarka loo furay. waxaan salaan aad iyo aad ayaan maarta usoo dhoweyeynaa in dugsiga inay kasoo baxayaan maanta ay ku jiraan dufcadii saddexaad oo ka kooban maarata 200 oo askari oo tababar looga furaayo. farxad weyn ay ii tahay in maanta xafladan oo daafurka ah dufcadii saddexaad ee booliiska dowlad goboleedka hiir shabeelle in maanta aan kala soo qayb galno waxayna ii tahay hidiilo weyn, maadaama halkan aan ugu jeedo dhallinyaro iyo rag iyo dumar isugu jiro oo diyaar u ah in ay ka qayb qaataan amniga dowlad goboleedka hiir shabeelle. waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hiir shabeelle sheekh cusmaan bare maxamed, wuxuuna ciidamada u jeediyey khudbad uu ku dhiirigelinayo. aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno dafcaddii saddexaad maanta loo furayo tababarka ee ciidamada booliiska dowlad goboleedka hiir shabeelle. aad baan ugu faraxsannahay, waxaan ka qayb galnay 2 dafcadood oo kale oo yacni tababaro loo xirayo qaaran loo furayo. runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan muxuu ahaay aan bogaadinaynaa. ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka hiir shabeelle maxamed cabdi waare, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbaddii xiritaanka iyo sidoo kale dardaaran u jeediyey dhalinyarada kusoo biiraysa ciidamada booliiska dowlad goboleedka hiir shabeelle. waxaan rajaynaynaa tababarkan inaad uga faa'iidaysataan sida loogu talagalay, oo ah dishibliin iyo dhagan nuglaan iyo macallimiintoonaad addeecdaan iyo wixii halkan aad ka barataan oo aad degaanadii aad ka timideen oo aad ku noqon doontaan dadkiinna ugu adeegtaan. waxaan idiin rajaynaynaa guul, caafimaad iyo tababarkaanoo idiinku dhammaada si wanaagsan. abukar maxamed bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka hiir shabeelle, magaalada jowhar. maamulka gobolka banaadir ayaa waxa wareeshin u qeybiyey qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ay ku nool magaalada muqdisho. nuur saciid tahliil ayaa faahfaahinaya.
maamulka degmada warta nabada ee gobolka Banaadir ayaa deeq gargaar ah loogu talagalay dadka barakacyaasha gaasiyay 200 qof oo kamida dadka ku dhaqan kaamanka ku yaala degmadaasi iyo sidoo kale qaar kamida dadka baahiyaha gaarka qaba deeqdaasi gargaarka ayaa ka koobnayd bustayaal teendooyin iyo agabyo kale oo loogu talagalay dadkaasi baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa barakacyaasha gudoomiyaha degmada warta nabada ee gobolka Banaadir Marwaseena Maxamuud Warsame Xaabsi ayaa hoggaaminaysay qaybinta deeqdaasi gargaarka oo maamulka degmada ugu talagalay in lagu yaboho dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale dadka danta yar qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqdaasi gargaarka ayaa ugu mahadceliyay maamulka degmada warta nabada sida uu had iyo jeer u garab taagan yahay dadka saaymiinta ah aniga maxay waxa la yiraahdaa Cabdi Axmed Ciqaal waxaan ka tirsanahay degmada warta nabada waxaan la siiyay deeq oo ku farxno oo mataqaana khayr Allah siiyay gudoomiyeena ee maarta saaka nagu salantay marka alxamdulillaah intaan in ka badna waa rajeyna horena waa nolo sii jiray haddana waa rajeyna wax ka badan haddana waa nolo sii dadka naafada Yasiin Shiil Cawaale dadka naafadaan ka tirsanahay deeq oo aan ku farxnaa nolo siiyay waxa la siiyay deeqdaas oo ka kooban intaas oo shay buste Choudhary Salli go ayaa nala siiyay oo ku farxnay gudoomiyaha degmada warta nabada ee gobolka Banaadir Marwaseena Maxamuud Warsame Xaabsi waxay tilmaamtay in maamulkeeda ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo garab istaaga dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa danta yar isla markaana uu maamulka degmada si hufan ugu qidmeyn doono shacabka ku dhaqan degmadaasi waxaa degmada warta nabada ku sameynaynaa dadkii barakacyaasha ahay ee roobabku waxyeeleen baan maanta qaybtii maxaa la yiraahdaa gargaarkii labaad u keenay gargaarkaas oo isku jira teendhooyin bustayaal laba nooc ah go'yaal saliyaal taasoo noogu imaadeen walaalaheen dowladda qadar run ahaantiina halkan ku gudoonsiinay dadkii dhibaatada roobka ay kasoo gaartay una badan dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dad waayeela ah oo qabowga ayaan u dulqaadan karin maamulka gobolka Banaadirna oo sida maxaa la yiraahdaa gurmadka degdega lahay oo nagu soo gaarsiiyay gurmadkaas dowladda walaalaheena ka imaaday dhammaanteena isku duuban waxaan u taagannahay samata bixinta iyo badbaadada shacabka walaalaheena mas-uulka aan ka nahay sidii aan had iyo jeer uga warqabi lahayn baahiyahooda iyadoo maamulka gobolka iyo dhammaan dowladda federaalka ay wargeliyeen bulshada Soomaaliyeed in ay jiri karaan roobab duufaano wato oo imaan doona saadaasha hawadana ay kusoo wargelisay cimilada ay kusoo wargeliyeen inay ka da'i doonaan magaalada Muqdisho oo qatarteeda leh si dadkani ay uga sii feejignaadaan ba annagana intaan soo gaarsiinay Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeena waxay xukun dil ah ku riday sanad loo haysto dilka askari ka tirsan xoogga dalka oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb Gaashaale Maxamed Amiin Cabdulle Aadan gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad qaybtida 72aad ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda Bismillaah maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedka loo haystay eedaysane Dable Xoogga 14,135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax 24 jir ah ina Xaawo Cumar Maxamuud ku dhashay degan Mataban kaasoo xafiiska xal ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu si bareer ah u dilay marxuum saddex rag leh Xoogga 14,172 Maxamuud Saciid Nuur 38 jir ahaa ina Faadumo Xaashi Wahliye ku dhashay deganaa Dhuusamareeb kaasoo ka tirsanaa jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad taariikhdu markay ahayd 3/12/2019 abaar 9:43 galabnimo dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay eeda xafiiska xal ilaalinta uu soo gudbiyey ee ku xusneyd aayadda 178 suuratu al-baqara qodobada 194/20 195 xaarka ciqaabta ciidamada qalabka sida 434 xaarka ciqaabta Soomaaliyeed markay dhageysatay qiraalka eedaysane Dable Xoogga 14,135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax oo uu ka hor cadeeyay garsoorka in uu dilay marxuum saddex rag leh Xoogga Maxamuud Saciid Nuur kuna dhuftay 5 baaloote isagoo adeegsanaya qori AK-47 ah
markay dhageysatay marqaatiyaasha la horkeenay maxkamadda mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in ayagoo ka mid ah ilaalada taliyaha guutada 13-aad iyo ilaalada guriga taliyaha qaybta 21-aad waxa ay si isku mid ah u sheegeen ayaga oo jiifa qol ka mid ah qololka guriga taliyaha qaybta 21-aad ay maqleen xabada guriga ka dhexdhacayo oo si daran doori ah loo ridaayo markay soo baxeenna ay arkeen meydka marxuum maxamuud saciid nuur yaala barandada guriga iyo dable xooga cabdiwaaxid axmed faarax oo sii baxsanaya kana sii baxaya guriga sidaasna ay ku soo qabteen eedeysanaha sare ku xusan markay aragtay dembi muujinta qori AK-47 ah ee uu dilka ku geystay eedeysanaha sare ku xusan 15 fooq oo ah xabadihii uu ku dilay marxuumka sare ku xusan sawirka marxuumka iyo warqadda dhimashada dhakhtarka markay dhageysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedeysanaha sare ku xusan sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile dable xooga 4,305 cabdiwaaxid axmed faarax uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq golaha wasiirada ee koonfur galbeed soomaaliyana shir ay ku yeesheen magaalada baydhabo waxay kaga hadleen amniga iyo weliba siyaasadda deegaanada koonfur galbeed soomaaliya siraaji sheekh saaq ayaa warkan inoo soo diray shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed maanta ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada baydhabo waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane cabdixasiis xasan maxamed lafti gareen waxaana intii socday shirkan looga hadlay arrimaha amniga dhaqaalaha siyaasadda horumarinta bulshada iyo ciribtirka haraadiga al-shabaab ee weli ku dhuumaalaysanaya deegaano ka tirsan koonfur galbeed wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane isaaq cali subag ayaa ka warbixiyey xaaladaha amniga guud ee deegaanada koonfur galbeed waxaana uu ammaanay howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta koonfur galbeed oo kaashanaya saaxiibadooda amisom kuwaasoo dhibaatooyin xooggan u geystay ururka gumaadka ummadda soomaaliyeed ugus xilli howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfur galbeed axmed maxamed xuseen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan kobcinta dhaqaalaha koonfur galbeed iyo dardargelinta hanaanka canshuuraha waxaana uu tilmaamay in miisaaniyadda dhaqaalaha koonfur galbeed soomaaliya ay sii kordhayso taasoo la doonayo in lagu samata bixiyo bulshada koonfur galbeed shirka ayaa sidoo kale intii uu socday madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane cabdixasiis xasan maxamed lafta gareen waxa uu mahadceliyey golaha wasiirada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed howshii adag ee ay u hayaan shacabka koonfur galbeed isagoona dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan shaqada shacabka reer koonfur galbeed soomaaliya ay u hayaan waxaana madaxweyne cabdixasiis xasan maxamed lafta gareen uu ka warbixiyey safar toddobaadka la soo dhaafay uu ku tagay dalka aan walaalahanahay jabuuti iyo kulan uu la soo qaatay madaxda dowladda aan walaalahanahay jabuuti madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane cabdixasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa sheegay in dowladda aynu walaalahanahay ee jabuuti madaxweynaheeda mudane cusmaaciil cumar geelle uu ballan qaaday in sida uga dhaqsiha badan ay u bilaabi doonaan dhismaha dekedda magaalada haybeedka baraawe ee caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed shirka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane ugaasasan cabdi maxamed isagoona ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka maanta waxaanu isugu nimid sidii caadadaba inoo ahayd shirkii toddobaadkiiba mar la qabto khamiislaha ahaa oo isugu imanayeen golaha wasiirada dowladda koonfur galbeed soomaaliya waxaana maanta shirka shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waxyaabaha maanta shirkan golaha wasiirada koonfur galbeed soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaanba ammaanka gobollada koonfur galbeed soomaaliya arrimaha fatahaadaha oo aan ognahay in roobabkii ka da-ay gobollada koonfur galbeed iyo soomaaliya oo dhanba ay dhibaatooyin geysteen toddobaadyadii lasoo dhaafay sidoo kalena arrimaha isu furka jidadka gobollada koonfur galbeed soomaaliya iyo halka ay marayso dhismaha maamul magacaabida degmooyinka koonfur galbeed soomaaliya iyadoo isbedelna laga filanayo degmooyinka koonfur galbeed soomaaliya qaarkood in sida ugu dhaqsiyaha badan golo deegaan loo dhiso
madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya warbixin guud wuxuu ka siiyey guud ahaanba golaha wasiirada safarkiisii uu ku tagay magaalada muqdisho xarunta ummadda soomaaliyeed iyo kulamo muhiima oo halkaas kula qaatay madaxda qaranka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed sidoo kalena wuxuu warbixin guud ka siiyey golaha wasiirada koonfur galbeed soomaaliya safar uu ku tagay dalka walaalaha aynu nahay ee jabuuti isagoo kulamo badanna la soo qaatay wafuud kala duwan oo halka joogta markii ugu dambeysana madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele ay la kulmeen isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya isagoo warbixin guudna ka siiyey guud ahaan xaaladda dalka soomaaliya gaal ahaanna gobollada koonfur galbeed soomaaliya iyadoo dowladda jabuutina ay ballan qaaday sidii ay horeba u hareer istaagi jirtay dadka soomaaliyeed inay u hareer taagan tahay gaar ahaana gobollada koonfur galbeed soomaaliya ay waxyaabo badan ay usoo ballan qaadeen inay ka caawin doonaan wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane isaaq cali subag baa warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey guud ahaanba amniga gobollada koonfur galbeed soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay sidii uu ahaa iyo waxyaabaha horumarka u ah ciidamada kala duwan ee soomaaliyeed ee kuwa koonfur galbeed iyo amisom howlgallo ay ka fuliyeen gobollada koonfur galbeed soomaaliya isagoona tilmaamay in allaha u naxariistay guddoomiyaha degmada awdhiigle uu halkaa ku dhintay oo qarax ay u dhigeen nimankii gumaadka ummadda soomaaliyeed oo la dagaalamaya horumarka iyo dowladnimada soomaaliyeed iyo haldoorka soomaaliyeed ba inay maalin walba dhiigooda ay daadiyaan iyadoo halkaasna tacsiye si guuda loogu diray maamulka gobolka shabeellada hoose ee uu ka tirsanaa guddoomiyaha degmada gaar ahaana guud ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodina gaar ahaan sabir iyo iimaan ilaahay uu naga siiyo inaanay u istaagi doonin hadday mid iyo laba dilaanba dowladnimada soomaaliyeed gaar ahaana ta koonfur galbeed soomaaliya siraajisha isaa warbaahinta qaranka soomaaliya baydhabo howlgallada wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliyana waxay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo maktabadda qaranka cabdirasaaq xaaji saleebaan ayaa inoo faahfaahinaya markaad soo gaadho goobaha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan isla markiiba waxayn dhahaagu qabanayaan quruxda iyo bilicda ka muuqanaysa xarumaha lagu dhisay ololaha isxilqaan iyadoo aad dareemayso guulaha waaweyn ee laga gaadhay barnaamijka taabagale isxilqaan dalkaaga ku dhiso dhinaca kale kaltankii hay-adaha dowladda soomaaliya ee ku aadanaa isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa maraya wareeggii tobnaad waxaana maanta doorkooda isxilqaan qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ana ka qabtay shaqada baaxadda leh laga hayo maktabadda qaranka agaasimaha maxadka diblomaasiyadda iyo tababarada ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga yuusuf calasow maxamuud oo ku hadlay afka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shaqadan isxilqaan ku tilmaamay waajib qaran qof kastana looga baahan yahay in uu ka qayb qaato dib u dhiska dalka wasaaradda arrimaha dibadda isxilxaamkii tobanaad ayay ka qayb galoweysaa waana runtii wax lagu farxo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda u ah markay muddo ay maskaxda ka shaqaynaysay inay haddana isxilqaamka uga shaqayso dhinaca murqaha iyagoo iskaabaya caawana waxay u hoyo doonaan maaragtay shaqadoodii ku naqan doonaan iyagoo runtii firfircoon faraxsan waxayna xasuusinaysaa tiyaatarka waagaan yarayn ee la imaan jira sow ahaa iyo siduu hadda yahay xasuus bay nagu reebaysaa marka horumaraa laga gaaray isdhexgalaa ka abuurmay wax soo saaraa ka abuurmay maskaxdiiyaa ku furantay milkilayaala la noqda dalka la leeyahay maxaa yeele qof walba wuxuu gashtay xooggiisa u gashtay marka runtii isbeddel fiican baa ka muuqday waana fikrad fiican dadkii in la fuliyo soo xuriyeen waa ku mahadsan yihiin shaqada kadibna waxaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga uga mahad celiyey shaqa maalmeedkan ay u hayaan qaranka agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soomaaliya ismaaciil macalin cabdulaahi kana mida guddiga isxilqaan agaasimaha oo hadalkiisi sii wata ayaa sidoo kale madaxda qaranka ku ammaanay fakarka in dalka lagu dhiso barnaamijka taabagale isxilqaan dalkaaga ku dhiso waxaan jecelnahay in aan dib u dhiska uu socdo dalka haddii xukuumad kasta xukuumadda kale ay bedeshay xataa inuu socdo maxaa jira waxaan u aragnaa aragti ahaan shaqaalaha rayidka haddaan nahay iyo haddaan bulshaweynta soomaaliyeed nahaba waxaan u aragnaa in ay tahay shaqadii ugu muhiimsaneed mashruuci ugu muhiimsanaa ee xukuumadda keenta abad oo looga shaqeeyo dalka dib u dhiskiisa wax ka wanaagsan ma laha
وشغل وداري دتك أي ودليه دتك حتى شغل مرك يا قمر يا نما شغالها النقدة نما بنشكلها النقدة واحد درام بس إن أيزن قبيل وشقيني إن أيزن حزب وشقيني إن أيزن قلا وشقيني وأجعليه إن هوشان هول وداري دتك هكلا إن دلك دب لوجود سو إن شغالها الغهر مريو إن دلك لوجا شقيه مرك آدي آدي وحيقطها برنامج آدي ونعكسن عبد الرزاق حاتي سليمان ورباهي تقرأك مقالة مقدشة دوداق لوغا هاللييي قوندادا حوينكا دورشادا دولد قبلاتكا قل مدوغايا لوغا في مقالة لو سمرب احرمت دولد قبلاتكا سي محمد ديق عبد محمد ايا اي نوغا صور رمي shirkan oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa looga hadlayay qondada haweenku ay ku yeelanayaan dhismaha maamulka Galmudug maadaama howlahaasi hadda ay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyadoona qaban qaabidiisa iska kaashadeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqulisaanka Galmudug iyo sidoo kale xafiiska haweenka iyo jenderka u qaabilsan madaxtooyada maamulka Galmudug oo ay garwadeen ka ahayd Shukri Daahir Faarax waxayna sharaxaad ka bixinaysaa shirkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay programka saar idinku sharaxay wuxuu ku saabsan yahay kootada haweenka iyo sidii ay sanadkan haweenku ku heli lahaayeen nambarka ugu fiican ee haweenku ay ku lahaanayaan xildhibaanada maadaama ay socoto doorashadii Galmudug ee bilaabay rabto aan dhahay ee programkan waxa isla soo qaban qaabiyay wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo ee xafiiska genderka ee madaxtooyada kulankan ayaa waxa sidoo kale isna ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Galmudug waxa uu naqiixayaa qondada haweenka oo dastuurku siinayo iyo waxyaabaha ay mudan tahay in haweenka loo ogolaado sidaan la socono marka la eego dastuurkeena heer federaal wuxuu qorayaa boqolkiiba 30 inay haweenka Soomaaliyeed leeyihiin golayaasha kala duwan ee dawliga ah kan Galmudugna sidaas oo kale ayuu qoraya xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ina munaasabada ka hadashay waxa ayna haweenka u ballan qaaday in kaalintooda ay qaadan doonaan maadaama laf dhabar ay yihiin haweenka Soomaaliyeed madaxdii la socotay ee gabdhaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ururadooda haweenka ee ka dhisan ayaa ka sheekeeyay wixii aan u soconay iyo wixii ay ujeedadu ahayd keliya waxaan rabaa inaan ku daro inaan idaamaano waxaan idin soo gaarnay marka la daaro ka horreysa waa joogo waa in la joogo laakiin maanta waxaan ku joognaa waxa weeye inaan gabdhaha iyo wiilasha Galmudug u noqon doono xildhibaanada inaan goob joog u ahaano aan u loobin karayno u dadaalno annaga waa naloo soo dadaala kolleyan waa la ii soo dadaala marku caan rabaana inaan u dadaala haddii la yiraahdo marka arrintaasaan u mulin insha allahu kulankan waa kulankii noogu horreeyay ee aan la qaadano haweenweynaha iyo dhalinyarada ayagana iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaba hore waxaa loo soo kulanay wasiirka arrimaha gudaha waxaa la soo kulanay guddiga farsamada hawsha xil saaran waxaan kala hadlaynana wax kala maana ujeedada horeydaan u sheegaynay adinkana waan idiin sheegaynaa ujeedadanadu waxay ahayd taas maxamed deeq cabdi maxamed warbaahinta qaranka Dhuusamareeb ururka dhaqaatiirta soomaaliyeedna waxay deeqir gaar ah u qaybiyeen qaar ka mid a barakacyaasha ku nool degmooyinka caasimadda soomaaliya ee muqdisho deeq maxamed axmed ayaa inooga warramaysa ururka dhaqaatiirta soomaaliyeed ayaa waxa ay gargaar gaarsiiyeen 250 qoys oo barakacyaal ah ee ku sugan degmada hodan ee gobolka Banaadir gargaarkan ayaa ka koobnaa bacaha roobka iyo dawooyinka hortaga si cudurrada ka dilaaca roobka aysan saameyn ugu yeelan dadkaasi danyarta ah Dr. Luul Maxamuud Maxamed oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inuusan gargaarka intaasi ku ekaan doonin waxaan u maleynayaa inay dadku waxyaabo badan oo dhibaato qabaan waxyaabaha annaga aan bixin ma aha wixii loo baahnaay oo dhan waxyaabaha ugu muhiimsan waxa dadka qoysaska meesha degan marka annaga fiirinay 450 ay ahaayeen annaga hadda 250 aan wax gaarsiin oo la mid ah 50 kale waa dhiman yihiin xogyaha ururka dhaqaatiirta soomaaliyeed Titor Ibraahin Cabdullaahi ayaa sheegay in ay dadka danyarta ay siiyeen wacyigelin caafimaad ururka dhaqaatiirta soomaaliyeed isagoo ka duulayo wacyigelinta iyo kaalinta ka saaran gargaarida shacabka maanta waxaa inoo suurtagashay qoysas gaaraya 250 qoys oo ku nool degmada hodan gaar ahaan warta siigaale inaan u qaybinno bacyaal ay ka galaan roobka
قدوميها واحدة أكتوبر يدقمدا خضن شريف نور أحمد أياك جمع هذا علية أورك دقاتيرتا أدقن جرسية دتك دنيرتا أدي يا لهم حوم هذا علينا أورك دقاتيرتا دت إلا الله وبقول يكون تنجارية بهذا ماشى ما أنت وحوسيين وحن كرمنا أو كلا دتك كلا أما مسلم يقال وحي أوره هالنقضاء دتك وحي وحقه منا أنا وسود ويننا وأنا لش غيرنا gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed Dr. Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in dhaqaatiirta Soomaaliyeed ay mar walba u taagan yihiin sidii ay u caawin lahaayeen dadka barakacayaasha ah oo saameenta ku yeeshay roobabkii ka daay Muqdisho daawooyin oo ah sida caafimaadkooda iyo nadaafadooda ay u dhowri lahaayeen koortaga shumbiyeedka ilmahooda iyo ayagaba daawooyinkaasi todan siinay waxyaalo kale oo yaani aan ku gargaar lahayn oo daawooyin kale ana waan u soo wadnaa maanta bilaa weeye waa kaasa waan sii wadeynaa hawshan Dhaqa Maxamed Axmed SNTV Muqdisho wabdi ka socda dowladda Finland waxay booqdeen xarunta wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo Siraaj Sheekh Saaq ayaa warkan mar kale inoo soo diray wafdigan ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland iyo heeda FCA ayaa waxa maanta booqasho ay ku imaadeen xafiiska wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxana kulanay la qaateen wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Marwo Faysa Sharif Noor iyo waliba shaqaalaha wasaaradda oo badnaa haween ujeedada wafdigan ay u soo gaareen Koonfur Galbeed gaar ahaan xafiiska wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ahayd sidii ay u ogaan lahaayeen halka ay marayaan mashaariic fara badan oo ay ka fuliyaan deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed kuwaas oo ay ka mid yihiin kor u qaadista awoodda haweenka iyo barnaamijyo kale oo u badan wacyigelin oo ku saabsan sidii haweenka ay ugu biiri lahaayeen siyaasadda kuwaas oo dhammaantood ay ka fuliso deegaanada Koonfur Galbeed dowladda Finland isla markaasina la soo mariyo hay'adda FCA wafdigan ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ka wada hadlay sidii loo kordhin lahaa mashaariicda lagu dhiirigelinayo haweenka isla markaasina mashaariicdii hore looga fuliyay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan la siiyay wasaaradda haweenka ay ahayd kuwa ay ka faa'iideysteen haweenka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale u soo jeedisay wafdiga ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland in haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u baahan yihiin barnaamijyo lagu wacyigelinayo maadaama ay yihiin kuwa u nugul dhibaatada isla markaasina deegaanada Koonfur Galbeed mararka qaar ay ka dhacayaan tacadiyo ka dhana haweenka isla markaasina haweenku ay u baahan yihiin inay helaan goob ay ku soo bandhigaan dhibaatooyinka ay kula kulmaan bulshada mas'uuliyiinta ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Finland ayaa waxa si gaar ah ugu mahadcelisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed sida ay u maamushay mashaariicdii faraha badnaa ee laga fuliyay deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan loogu talagalay in kor loo qaado awoodda haweenka Koonfur Galbeed waxaana dhanka kale ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan mashaariicdaasi ismarkaasina haweenka laftirkooda loogu baahan yahay inay dadaalo fara badan ay muujiyaan sidii saameyn weyn ay ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka maadaama xilligan lagu guda jiro xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed haweenka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo goobta ku sugnaa ayaa goobta ka soo jeediyay dhibaatooyinka faraha badan ee haweenka haysta iyo waxyaabaha xilligan ay u baahan yihiin in laga taageero iyagoona si gaar ah ugu mahadceliyay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo xilligan dadaalo aad u fara badan ku bixinayso sidii awood ay u yeelan lahaayeen haweenka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Siraajaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe waxay deeqo gaar ah u qaybiyeen dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeel Cabdiraxmaan Xuseen wadani ayaa Jowhar ka soo waramay deeqdani ay iska soo aruuriyeen ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay isugu jirtay dhar, raashin, maacuun iyo lacag waxayna gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka kala ah Jiliyaale iyo Tabakal oo ku yaal xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar waxaana deeqdani loo qaybiyay dadka barakacayaasha ka mahadceliyay dadkii mudnaa in la gaarsiiyo boqolkan kun aleesi hadan dharkan hadane sanyeeri maro darbasaar tira magan ala magan rasuul muraadkooda ala sahlo Cabdullaah Isaaq ururka haweenka ee gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan degmada Jowhar aad iyo aad ay u mahadsiiyeen wax oo deeq ah ayaa Ilaahay nagu soo dhiibay waxayna waana soo gaareen
waxaan codsanayaa gobolka maamulka Hirshabeelle iyo hay'adaha deeqda bixiya oo ku nool siday ururka haweenka isu xilqaamay ay karaan inuu tixgeliyaan oo ay wax nala soo gaaraan. Gudoomiyaha xaafadda Hoorseed ee magaalada Jowhar Cabdi Xaamuud iyo mid ka mid a ururka haweenka xaafaddaasi ayaa waxa ay ka hadleen baahiyaha ka jirta kaamkaasi, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin deeqdani loo qeybiyey dadkan barakacyaasha ah. Maanta sharaf noo ah annagoo wada jira inaan wada joogno, inay hooyooyinkeennii mas-uuliinta ahaayeen gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xibnihii soo iswata ilaa degmo ee duq magaalada, waxaa baraarujin noo ah howa waxa ooy hooyo waxaa soo ooyso hooyo hay-adna ma caabinin. SNTV aad u mahadsantihiin. Maanta waxaana soo gaaray ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xibnihiisa iyo maaragta ayagoo ka damqadeen dadkan masaakiinta oo haddana hooyooyinku u badan oo qaar indhaha la iyo maaragta oo qaar wiilaaya ku jiraan oo aana xoogsan karno shaqatii karno masaakiine markay arkeen marka maadaama ay arkeen dadkoodii oo dhibaataysan waxay sameeyeen inay biilkoodii iska soo jaraan maarata yani qaybtii biilka u isticmaalayeen qaybna inay maarata walaalood ku caawiyaan. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Madiina Cadow ayaa iyagana waxa ay ka hadleen deeqdani maanta loo qeybiyey dadkan barakacyaasha ee ku nool kaamamka kale ah Jilyaale iyo Tawakal. Waxaan soo aadnay barakacyaasha Tawakal iyo Jilyaale taasoo ay mucaawino yar ay u wadeen iyagoo taageeraya ku taageeraya waxa ay gacantoodii ay ku haysteen biilkoodii iyagoo ka soo jaray oo gabdhaha oo xoohatood gobolka Shabeellaha Dhexe xaaf gaar ahaan degmada Jowhar wax garad koori waaya intii iyagu u soo garato oo Ilaahay oo uga soo qaaday ayaan anaguna maxoota soo kaashanay. Inta aan wadna waxa waaya halaydinka arko wax idin buuxiya mahayna wax idin buuxiya Ilaaha keeni kara. Waxaan codsahaynaa hay-adaha caalamiga iyo maamulka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maxaankuuda Hirshabeelle kulli mas-uuliyiinta hadday yihiin xildhibaanyada hadday yihiin wasiirada dadkan waa dadkaad wakiilada u aheedeen meeshay ku nool yihiin waa in la arko. Deeqdani loo qeybiyey dadkan barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaal xaafadda Hoorseed ee magaalada Jowhar ayaan ahayn mid dabooli karta baahiyahooda, waxayna u baahan yihiin in iminka la gaarsiiyo gurmad bini'aadanimo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar. magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya barnaamijka Isxilqaan oo dadka deegaanku ay ku dhisanayaan xarumaha danta guud. Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa warkan inooga soo diray. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Cadaado, halkaas oo ay ka socoto olole lagu dhisayo wadooyinka dhexmara magaalada Cadaado, kuwaas oo ay iska kaashanayaan dadweynaha ku nool magaalada Cadaado islamarkaasna ay ku dhisayaan Isxilqaan. dhowaan ayaa ahayd markii maamulka degmada Cadaado uu u saaray guddi u dhaqdhaqaaqaha dhismaha wadooyinka magaalada Cadaado. Haddaba si aan xog dheeraad uga ogaano sida uu socdo ololahaasi, saaka ayaan shaqo u nimid goobaha ay ka socoto shaqada. gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xeele Shaarib Cadde ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey ololahan iyo sida uu u socdo. aada u mahadsan tahay. Waayahan waxaa ka socday shaqo bilic soo celina oo loogu talagalay mataqaanaa in bilicda magaalada lagu soo celiyo, in jidadkeeda lagu furo. Shaqadana waxay socotay 10 cashay socotay, culayskeeduna aad u badan yahay. waxaan rajaynaynaa insha allah haduu alla raali ka dhigo dhammaan inaan mataqaanaa jidadka magaalada Cadaado xiran oo dhan iyo inta biyo marin oo dhan inaan furfurno ayaga dhan. waxaan rabnaa oo kale oo bulsho weynta reer Cadaado iyo dadka ka soo jeeda jaaladaha iyo dadka reer Muqdisho oo dhan inay qayb weyn ka qaataan. guddigaan u magacaawnay, guddigaas waa guddiga bilic soo celinta deegaanka la yiraahda, ayagaan u xil saarnay dhammaan shaqooyinkaas oo dhan. marka waxaa loo baahan yahay qayb weyn in laga qaato. hadda waddadan waa waddadii oo hotel Sharmaadka kasoo dhici jirtay oo haraalay oo ay mari jireen biyaha ugu badan oo maanta xirneed oo xeryo ari iyo jiingado ka dhisnaayeen iyo qura ay shartay. maanta waa ujeedaa hadda gadaasheeda ka muuqata ayadoo waddo 20 ah. waxaan u mahadcelinaynaa guddiga shaqada wada oo waday mataqaanaa 2 asbuucood u taagnaa. aana rajaynayna inay usii taagnaadaan beryaha soo socda. degmada Cadaado waxaa ogtihiin guddiyo badan in hore looga soo sameeyey
oo wax qabad badan ka muujiyay deegaanka sida gudiga isxilqaan gudiga horumarinta isbitaalka gudiga talawadaag markaana ugu dambeysa gudiga bilicsoocelinta deegaanka ayaa shaqeynaya waxaan rabnaa inaan u mahadcelino shirkadihii nagala qayb qaatay culimada diinkii ganacsatadii odayaasha dhaqanka iyo ciidamada ammaanka oo har iyo hamiinba u taagan ayagu haddaba waxaan la taagannahay nabad qaar ka mid a nabadoonnada magaalada cadaado waxaan ku hormarayaa nabadoon xasan dhoore nabadoonee ka waran howlahan muhiimadda ay leeyihiin bal u yar bismillahi raxmaan raxiim adeer magaaladu waa xirantay waxaa xiray biyo maadaama aan aragnay in biyo xireenna waa isxilqaannay dadkii magaalada u dhashay baan isugu yeernay waxaan leenahay intii joogta dagaalka ay ku jirtaa sidii biyahaas loo dhaafi lahaa magaalada inta dabadda jirtana waxaan ka codsanaynaa meel kastay jiraanba dadka u dhashay magaaladan inuu nagala soo qayb galo dareemaynaahi in shaqadan hadda face one ay ku egtahay caawo ay ku xirantay face two-na la geli doono wixii ka bilowda berri ama saa dambe face two waxaa la geli doonaa in magaalada loo sameeyo marshabiyeed hadda waxaa la qaaday ciiddii waxaa la furay waddooyinkii waxaa la tajwiihiyey isgoysyadii waxaa markaa face two shaqadu ka bilaaba doontaa in la saaro jardiin jardiinkaasoo marshabiyeed ah oo qofku ku aqoonsan karo inta uu laamiga xaduud ka leeyahay ololahan lagu dhisayay waddooyinka magaalada cadaado ayaa socday muddo hal asbuuca waxaana la filayaa in uu sii socdo maalmaha soo socda iyadoona waddooyin fara badan hadda lagu baneeyey oo ay ugu muhiimsan tahay waddada dhex marta magaalada cadaado islamarkaasna hadda uu ahaylo ka socoto waddooyinka ka leexda laamiga ee dhex mara xaafadaha magaalada cadaado cabdixasan awowe warbaahinta qaranka soomaaliyeed cadaado maamulka deegaanka ceelgulla ee gobolka mudugna waxa ay sheegeen in meel wanaagsan uu marayo dhismaha isbitaal uu yeesho deegaanka oo ay iska kaashanayaan dadka iyo weliba maamulka sida uu ku soo warramay wariyahayaga cabdirasaaq maxamed axmed dhismaha isbitaalka weyn ee deegaanka ceelgulla ee gobolka mudug oo isagoo ah mid taabagelintiisa ku bilowday isxilqaan iyo iskutashi ay sameeyeen bulshada kasoo jeeda deegaankaasi ee ku nool dalka iyo dibadda kuwa oo la danqaday baahida dhanka adeegyada caafimaadka ee ka jira deegaankaasi iyo deegaanada la jaalka ah oo ay dhacday in cudurro ka dilaacay ay sababeen in hooyooyin iyo caruur soomaaliyeed ay adeeg caafimaad la'aan u waayaan noloshooda maadaama xarun caafimaad ay ugu sokeyso magaalada gaalkacyo oo qiyaas ahaan 107 kilomitir u jirta magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug gudoomiyaha deegaanka ceelgulla calibaashi aadan macalin oo la hadlay warbaahinta qaranka soomaaliya xilli howlo shaqo aan ku tegay deegaano ka tirsan degmada hobyo ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismaha isbitaalka iyo rajada ay ka qaba inuu guulaysto qorshahooda isxilqaan ku dhiso dalkaaga waxaan saaki meeshaan u nimid sideedin muuqata isbitaalka guud ee degmada calgula oo dhismihiisa uu soo bilowday dabayaaqadii 2017 oo shaqadiisu ay ku dhowdaa gabangabo baa waxaa la dejinhaya alaabtii materiaalihii qaybihii ugu dambeeyey isbitaalkaas waa ka qayb qaateen deegaanka degmada calgula dadka ku nool iyo jaaliyadaha dibadda iyo dalkaba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ilaahay waa mahad leh waxaan leeyahay cid kastoo ka qayb qaadatay ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin allah ka siiyo waxaan rabaa inaan si dheer u sheego odayaasha iga dambayn doona iyo gudigii shaqada gacanta ku hayay dhaqaale aruuriska inuu u baahan yahay dhammaystir isbitaalka cawile nuur cali oo ka mid a guddiga wada dhismaha isbitaalka ayaa isla sheegay in ay rajeynayaan in isbitaalka uu dhammaystirmi doono ayna ka codsanayaan wasaaradaha caafimaadka federaalka iyo galmudug inay kaalintooda ka qaataan ayna dhiirigeliyaan shacabka u istaaga inay wax qabsadaan waxaan codsanayaa marka dadka in aan laga caajisin walaalaha ah ee muxsiniinta ah ee awal ku tabarucay lacagtooda xooggooda iyo taladooda in ay isku howlaan sidii dhammaystirkaas qaybta uga dhiman ay uga qayb qaadan lahaayeen sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dhammaan bahda caafimaadka ay u horeeyaan wasaaradda caafimaadka soomaaliya wasaaradda caafimaadka galmudug iyo dhakhaatiirta u dhashay deegaankan oo la rabo inay ayaguna talo iyo gacanba ka geystaan si gaara wasaaradda caafimaadka soomaaliya waxaan leenahay isbitaalkan wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad halbowlo uga ah bulsho fara badan oo aan caafimaadka dhibaato ku qaba maadaama aad marka mas-uuliyaddii caafimaadka haysaan waxaan idinka codsanaynaa inaa ilgaara kusoo fiirisaan
qaar ka mid odayaasha dhaqanka deegaanka ee Elgula ayaa iyaguna xuseen dhibaatooyin xanuun badan oo la xiriira baahida adeeg caafimaad la'aanta ee ka jirta deegaankaasi ay rajeynayaan inay ka baxaan. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo. Halka warkaasi aad kala socotaan oo telefishinka qaranka Soomaaliya aad u seego cidib ka yeeli kartaa bartaa internetka aan ku leenahay sntv.so iyo waliba baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliya.